gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaax Khaliife Axmed iyo sidoo kale tolaha madaxda Soomaaliyeed ayaa waxay tacsiyeen geerida ku timi Rabi naxariista Janaha ka waraabiya Garaad Saleeban, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud oo habeenimadii xalay ku geeriyooday magaalada Garoow ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiye Cabdirasaax Khaliife Axmed ayaa waxa uu geerida ku timi Garaad Saleeban ka tacsiyeeyay qoyskiisii, qaraabadii iyo sidoo kale tolaha bulshada Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun. waxaan maanta oo jumca ah halkan jeclahay inaan tacsi uga diro geerida ku timid ilaahay u naxariisto Garaad Maxamed, Garaad Saleeban, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud oo ka mid ahaa runtii madaxda dhaqanka ee deegaanka aan ka soo jeedo kuwooda ugu waaweyn. Inta hadda xilka haysana ahaa ninkii ugu muddada dheer inta nool ee xilka garaadnimada hayay, kana soo jeeda saldanad facaweyn oo deegaanka ah muddo hadda 4 sannadood ku dhowna xilka isagu oo uu aabihii ka dhaxlay hayay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinayaa inuu naxariistiisana ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu jannooyinkiisa sarsare ku casuumo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay uu weydiinayaa ummadda guud ahaan Soomaaliyeed iyo ummadii deegaankii uu madaxda u ahaa ayaan ka soo jeeday ba inuu sabar iyo iimaan ka siiyo. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa qoyskiisii, gaar ahaana reer Garaad Maxamed dhammaantood iyo reer Garaad Saleeban, oo aan leeyahay sabar iyo iimaan Ilaahay subxanahu wa taala haynaga wada siiyo. Waxa uu ahaa runtii nin weyn oo muddo badan soo shaqeeyey oo arrimaha dhaqanka soo shaqeeyey, arrimo badan oo wanaag ah oo dadka iyo deegaanka ku saabsanna wax weyn ka soo qabtay, oo ugu dambeysay colaadii dhowaan ka dhacday gobolka iyo deegaanka, oo haddii uusan isagu macalhaye ka ahayn sida wax u dhaceenaan ay u dhacdeen, Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaadba u weydiinayaa inuu u dambi dhaafo. Waxaan si gaarana ugu tacsiyeynayaa qoyskiisii oon leeyahay Ilaahay samri iyo iimaan ha idinka siiyo, dhammaanteenna samri iyo iimaan ha inaga siiyo. Nin weyn oo macno leh oo dhaqan yaqaan ah, oo dhaqanka ku soo koray, oo ku soo weynaaday, oo guri boqortooyo ku dhashay, ku koray dabadeedna isagu boqortooyadii iyo xukunkii la wareegay buu ahaa, runtiina ay tebi doonaan dadka deegaanka iyo dadka uu madaxda u ahaa intuba ay tebi doonaan. 14-kii garaad ee deegaanka ka jirana ninkii hadda uguna maxaalada khibrad badnaa, uguna muddada dheer ugu hayay, muddada ugu dheer hayay xilkaas buu ahaa. Ilaahay ha naxariisto. Xamse Talxa, wararka telefishinka saab. Waaw, asbuurkiisu fiican saaxiibe. Waad ka heshay samaha? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.